waxaan ardaydan wax lacag kama qaadaan maxay waxaan ka qadnaa mid wax lacag kama qaadan waa tuburaad idin baa bixiya isaa sa ogaan san mise marka ardaygu sarax ku maraya ardayga oo sarax albaab albaabu dhameeyay mar dhow dhameeyay qoraanka bilaabayn ku jir oo kuma ma aha mid kari oo badin oo badin marka markay qalin jabiyaan maxaa laga qaadaa maxay bixiyaan ardaydu walidintu maxay ka bixiyaan ardaydu marka dhameeyaan way duceeyaan oo neefkii loo bixiyan miya mabmarku ininkiisa qalinji uu qur-aanka dhameeyo markaa xalfad u sameeyamarka adigu baa dabka macalin ka tahay yaa ku sima yaa kula shaqeeya markaad u maqan tahay markaad meelaa sidi ninkaana qur-aanka isaga haddaba albaqro ku jira magaca saddexan sayid cumar qur-aanka ba ma ila dusha imisa ka taqaana suuradood subaca kay ka gashaa subaca subax iska waxaan galaa ambiya fal ambiya maasha allah ku fudu akhi Yeah.